السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شرف طبضا فرحد يا عافي ما تغبى أن يديرها تشين إياه بل قصة أي ندون أين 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 يستل تاقنو نيكن يدباتة دا كود عضي ووحو يساق متايستيبا ووح ميل كليك قيميبا ما دباتة استحق دهراء وقود عضيبا تلام حين نسين كرنا بل نيكن أين دغيسان وحير نيكن يوحو يري وحن قرسدي قبل أني قواعد فقيروا وهانتي هان ليتا قبل داسي وحي يقال تلاب ستيبو يري حالة عضو حنون بنا وأي كم يديهين إن حالة يقو سامرتو فقير نما يقو سامرتو إسلامر كان وحي دحدا وحي لتيبو يري إن أي نرشا يدا سريعانو سو قادي لهين يا سيدي أنا هرو قاري لهين يا هرو مركا نصمعين إنو إني قيبت وقوة عين نقط هل يدا قارو حدي عيشر تيبو يري إن عمتادا أنو عنا إنو أي هيركو دا أي نوغا كنتو عمتادا هيركو دا أي كرسدان يا وحا مركا لو كريو إني بركا ميدا أي نو سو قاتو أنو كو عنو عرورتنا أي سيسو أني غانا أي سيسو مركا قارو حدي عيشر تيبو يري باهي أودين إن عرورت الله قصة سوا وحان بسلانين أما إن الله ورانا يعون تايدين كرأيسي تشوغ حالات دي واكا بحي إلهينا وحبو يتفوكي توسيي وانا في عنادي دقالهان يا أودهان با وواناك سنادين هانتي زايدين اوي كردين وحا آخر كيان سوغ عريبو يري إن انهوين ايدي أن لقورسدو مركي أن لقورسدين إقاما يمسايرين iga may tagin meel xubaan ka keenay imay oran aniga ayaa digu kibirtay imay oran ee way ii fasaxday buuri wali baan kala tala qaadan ayaa markii ay ogaatay inay tirinin baa ilaahay ka dhigo afar baa lagu baneyay nawada dhaq nuu cadaalad same xaaskaaga cusubna waa soo dhaweynaya anaka hanay laawinu hanaga tagin wuxuu yiri waan ilaaway oo waan ka tagay hantidii iyo naftaydiiba gabadhii yarayd ayay un batay buu gabadhi yarayd markii aanu batay ayaa waxaan ugu dhacday buu yiri inaan gabadha jacaylkaygi xaaska yaraan u bato wixii aan siinayna xaaskaasi ay u badato xaaskii hore caruurti waa ka waaweynatay waxbay barteen way fiicnaadeen iyaga ayaa istabaray laakiin anigu masuuliyadaydu waan dayacay buu yiri xaaskii kale ayaan aad u dhaqay hanti iyo xoog baan geliyay marka caruur ii leedahay mustaqbal fiican aan ku jirno ayaan doonay naag saddexaad inaan guursado waxay igu dhacday buu yiri xilligii aan naagta saddexaad doonayay inaan guursado ayay xaaskii cusbaydii ogaatay waxa markaa igu samaysay buu yiri inay ixiniyo siibto oo raganimadaydii ay dhufaanto iyo inay dhaqaale siibto oo xoolahaygii hantideydii ay la wareegto oo ay beddesho wuxuu yiri waxaan joogaa cidla xoolahaygii hantidaydina way dhammaadeen ninna naaguma noqon karayo oo dareenkaygii ayaa la dilay oo la baabiyey daba joog ayaa noqday gurigaygii dambe ee naagta ay kharibtay buu yidhi siduu isagu sheekada u dhigayo ee ay baabiisay oo wax saarayo gurigeedii waan ka diday oo waan ka cararay gurigaygii kalena waa tegi waayey oo waji xuma ayaan la iman waayey iyo waji gabax maadaama uu xaaska hore si fiican ayay wanaajisay oo marka aanan ku laaban karin buu yidhi waxay igu dhacday buu yidhi anoo aan gaaray heer aan gidaarada fadhiisto ayaa caruurtaydii waaweynayd iyo xaaskaygii hore ay soo dooneen gurigii baa laygu quraan saaray gurigii baa laygu hayaa naagtiina waxay tiri nin waalan oo marba meel lagu xidhayo oo aan caadi ahayn ma doonayo intaana uma dulqaadan kare warqadaydii ha layga siiyo warqadeedii baan siiyey se laakiin inayadu dhibaatadan ii geysatay ayaa la ii sheegay mana siloonin kastoo sidii hore aan ahay ma fiicni oo boqolkiiba boqol ma yihi laakiin sidii hore ee aan gidaarada fadhiisanayay ee qofka heeraysanaya aan ahaa ma yihi xaaladaydu halkaasay maraysaa buu yidhi dareenkaygii maskaxdaydu way joogtaa reerkaygii hore
xaaskaygii hore iyo muwayntaydii hore ayaan la noolahay iyaga haddana mar labaadii hagaajiyey oo si sharaf leh oo qiimale ii soo dhaweeyey oo caruurtiina islaantii hore iguma tirina waa aabbihiin u xanuunsaday ee soo dhaweeyey bay tiri iyaduna gurigii bay soo gelisay quwaan baa la isaaro caafimaad ahaan waa wacanahay laakiin dareenkaygii ma joogo dhibtaas ayaan idinkula soo ciirsaday buu yidhi wax dareenkayga soo celin kara ma ii sheegi kartaan oo dabeici aada u mahadsan yahay haddii aynu taladiisa ku soo dhowaan bulshadeennu waxay tidhaahdaa cuqubadu halkii lagu galay ayaa caw ku huruda caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhaba cuqubada la galayo way noocan oo kaley noqonaysaa musiibooyinka kugu dhacaya mararka qaar waa in laga fiirsadaa dumarkaa hore ee lagu tacadiyayo ee dumarka inta lala guursado laga degayo xaqeedii xaqii gogosha iyo xaqii masruufkaba lagala tegayo inaa marka dambe musiibo afkaadi uga galayso kadibna ku diiranaysa way iska cadday waxaynu kula talinahayn haddii maskax ahaan aada u bogsato inta badan qofku haddii ay maskaxdiisa wax iska bedelaan dareenkiisana way iska bedelaan waayo meeshu qofku inta badan dareenka uu ka helo ee wax ay ka yimaadaan carinta ugu faraha badani waa maskaxda haddii qur-aanka aad isi saarto cibaadadaad isku dabiibto oo boqolkiiba boqol aad noqoto dareenkaaga waa la helayaa insha allah waanu soo noqonayaa cuntooyinka dareenka badiya qaar badan baynu ka hadalnay xulbaddaa ka mida qarahaa ka mida ama xabxabka ayaa ka mida borotiin fiican oo jirkaagu qaata ayaa ka mida vitamin b two alifka cuntooyinka laga hela ayaa ka mida in vitaminaadkaaga aad badiso aad si fiican isku nafaqaysa ayaa ka mida markaas dabiibkaa koobaad iskula daal sidoo kale waxaan kugula talin lahaa inaad dakhtar cilmi nafsiyan aada u tagto oo isagana uu ku siiyo markaa counseling oo jirkaaga iyo maskaxdaadaba la eego taana waa kugula talin lahaa haddaad awoodayso oo medical checkup caadiya lagugu sameeyo dhiiggaaga kaadidaada saxaradaada waxaba la baadho isla markaana maskax ahaanna lagu baadho intaas ayaynu talada ugu soo ururaynaayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu